مركله اسكو سو نوقد وناغسنا صاحيبدنا داوانايو تلفشي كيونو فيرسل ياد نغ داوانايسان قيب كميدا قودبدا وركا يان ايدين اقري هاتنا انيغو عثمان او اسبحر ايا ايدين ورمي دونو وركي او دن ريزل وزارة حكومة فدرالكا اي سوماليا مدن حمزة عبد بره ايا ماتي فري شركة مالغشيغا دقالها بلوغا اي سوماليا سيدو وركان او كسي ديرين ايا وريهينا محمد عبد إهدلي. وزارة كلوميسيغا اي دقالها بلوغا اي حكومة فدرالكا اي سوماليا او كاشان اي سيهي دها عالميغا ايا مانت مغالدة مقدشكة دا فرتي شير لبع عشا سعون ايا او لوغا اللي اي مالغشيغا دقالها بلوغا شركاً waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wasiirada kalluumeysiga arrimaha gudaha iyo badroolka ee xukuumadda federaalka iyo sidoo kale wasiirada kalluumeysiga ee dowlad goboleedyada dalka waxa sidoo kale ka soo qayb galay shirkan hay'adaha dibadda iyo kuwa gudaha kuwaas oo doonaya in ay maalgashi ku sameeyaan kalluumeysiga iyo sidoo kale dhaqaalaha buluuga ah ee dalka safiirada dalalka saaxiibka dawladda Soomaaliya sida kuwa Yurub iyo kuwa dariska ah ee Afrika ugooreen qubar ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka ayaa sharaxay waxa uu yahay dhaqaalaha buluuga ah iyo sida looga faa'iideysan karo marka la soo koobo qolo waxay tiraahdaa dhaqaalaha buluuga qolo waxay tiraahdaa blue growth ama maaragtay kobaca dhaqaale ee buluuga marka world bankiga baabadana la qaataa sharaxaad uu sameeyay oo ah ka faa'iideysiga khayraadka biyaha oo ay ku jiraan maaragtay xeebaha biyaha xeebaha way ku jiraan biyaha wabiyadu way ku jiraan biyaha harooyinku iyo dabcan badweynta marka la isku daro ayaa dhaqaalaha buluuga la yiraahdaa waxana loo isticmaalaa in yacni looga faa'iideeyo kobcinta dhaqaalaha kor u qaadida maaragtay macaashooyinka iyo waxa loo yaqaan livelihoodiska iyo in shaqo la abuuro iyadoo maaragtay la dhowrayo sabooyinka ama ecological maaragtay ama ecosystems waxa la yiraahdo isku noolaanshaha xiriirka ka dhaxeeya kalluunkii iyo khayraadkii kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee xukuumadda federaalka wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale badroolka ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay in maalgashi lagu sameeyo dhaqaalaheeda buluuga ah ee dhexceega badda waxaan u maleynayaa in la sharxay blue economy inuusan ku ekeyn kaliya fishariga laakiin waxaan idiin sheegayaa wasaaraddan ayaa u ah hooyo blue economy-ga oo loo qaatay inay coordination-ki wasaaradaha iyo hawshooda wado intii yareed oo aan joognay hadda halkan oo aan ka shaqaynaynay barnaamijkan waxaa xoogga saarnay inaan abuurno fursado dadkayaga aan ugu soo dhoweynayno inay fahmaan waxa ay haystaan waxaa laga sheekeeyey ma qof walba oo Soomaali ogyahay baddeeda intay la-eg tahay waxaan haysanaa bad weyn waxaan leenahay xeebta ugu dheer afrika blue economy waa activities ka dhan ee dhaqaale lagu abuuraya ee ka dhaca oceanka aan leenahay waxaa ka mid ah renewable energy baa ka mid ah baddaas windiga ugu wanaagsan waxaa laga helaa badda wind turbines ayaa badda lagu rakabaa si electricity ay looga dhaliyo waxaa ka mid ah fossil fuel in laga soo saaro offshore-ka waxaa ka mid ah dhaqaale abuurkaas qayb ka ah marine transport geeli waa ka nimid loodi waa ka nimid beerihi waa ka nimid waxaanu soconnaa hadda waxaanu soconnaa halkaasi oo baddii baan aadnay waxaan rajaynaynaa dowladaha iyo saaxiibadana la jooga iyo ganacsatadeena soomaalida in baddaas weyn aan ka faa'iidaysanno si dhaqaalaheenna iyo nolosha dadkeenna oo runtii in badan oo ka mid ah nolol yari iyo xaalad adagi ay la soo daristay inaan ka faa'iidaysanno khayraadkaas runtii waxa weeye mana la cuno dadkeenna xitaa hadda magaalada muqdisho jooga si fiican xitaa malayga looma cuno ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre oo isagu maalintii koowaad shirkan daafuray ayaa ka sheekeeyey qorshaha ay xukuumaddiisu u dejisay dhaqaalaha buluuga ah isagoona dhinaca kale sheegay in dhammaadka sanadkan dalka laga cafin doono dhammaan deymaha taasina ay fursad siin doonto maalgashiga dhaqaalaha buluuga ah dowladnimada saan u fahannay inay isbeddel u baahan tahay waxaan qasab ah dhaqaalaha inaan kor u qaadno saan dhaqaalaha kor u qaadnana khayraadka inaan soo saarana aan u baahannahay khayraadkana waa la sheegay
نو هذا واندالينا مركب كوباد ما دام الله شيء إن بدأ أي كسب بحين فرصة بدن وبري يهورا دقالة قارهندي نع دقالة أنزل تشرين لا اكتشافه يقولوا قاضي الدنيا ذو أيه الله شان قاضي ساعة وحي أركتي بري يهورا بدأ هدي كلون كيو جديد كيو دلحيس كيو ما له حصل دي جري إن لنا عبده مركب لقى هيا إنه قطع وحيابها إنفستمنت يلا جوسا مايو أي صوب بحين وحيابها كلو هذا فربضن وكبق عالسا وحال أركينا يسن كلون كسيدي مجيء إن دي بلا فيريو مج على شان قاضي كرا هي تفسير لا شان قاضي كرا إلا سمايو سادر تدبا بلو أكان مجوسابح محمد إلى يونيفرسال تي في مقدشو ما تسند محمد عبد إدلي هاتنا سول اسمدا غوبالكا سول ايا باق كسو ساري دغالكا كسودا ديغانا هوسي مادا مغالدا لاس عانود اي حرونتا غوبالكا سول ايغونا باق وجيرجي سومالي لان حيلي اي شيغين اني دغال كورنيسو غوبالكاسي واكوان قار كميدا ودياشا او كهد لايارين كاسي انتو اي تاريخ دلتهاي كوبيو طبان كي بيشي كوبيو طبناد واحان ربا اينان كلمه كوبان كا يراهدو انيغو كو هادليا افكا دقنكا اس اس سي ديباتوينكي سو نوقنوقداي كا دحايي اغاغان نو دخهيا انغا يو بيس هابر جيلو اما ان لهدو سومايلان حد كان لهنahay ديباتوينكا كا دحدحايا سيدا ادون كود اوغيهاي ديبكا وها بلااباي او فيدمدا كيعيي ادونكو وا كا ديرغسان يahay وها وي اسكر وصاد دري مصبيحي ودون يين فيدم ميسا كده عدو أيها وحي جيستين ديل فيرمية يلاو عبا حناقي أرنتا كده شيء أيها وحي كانت إيدي باتوين دعان لباتوين كآد بان وغحونا هاي آدي آد بان وغحونا هاي واسحا كمين ناي داد كاسوانو سوعلي ناي والله هذا اللي وأوقض بين ناي وحن كن رمان نبات غاتا نبدا ان كول علينا ان سغال بلود يدو انغو دوقري نغو سوتاي ايا ادون كن اوغي هادرنا ان كولينا ان نبد دلبنني انغو سلطانكو وا هادلي سلطان سعيد يوسف دعاله ما اندويد وا هادلي سلبي وا هادلي خبر جعلو و هو اوغو باقاي اولاد بو اوغو باقاي وا فسخايبير اولاد غلا لكن كوغو جوابينا سا او جوابتا وحن لانهي ددكايغ نبد بان اوغو باقينا اسوغ ميسو اولاد اوغو باقاي anagu nabad baan horay iyo dambe iyo mar dambe iyo mar hore maamul ahaan iyo dhaqan ahaan anagu isku duuban waxaan rabnaa in deriska nabad kula noolaano waxaan rabnaa dadkayga inaan xakamayno waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeeyno qaladaadka dhacay wixii dhinacyaga ka dhacay waxa kale iyaga u taala inay ka tacsiyeeyaan ama ka xumaadaan laakiin wax kasta oo loo arki karo inay tahay qaladaad adduunku u arki karo ama dadkayagu arki karaan xaqiiqa ka taga waanu ka tacsiyeeyaan raalina kama nihin in nabada faraha badan aan soo celcelinayno ama dadkayagu ama mar kale arkan inaan jilcsanahayna ma aha waa go'aan aan ku gaarnay inaan had gudbin cidi kasta oo had gudbaysana waa yarag baan ku nahay waxa ku dambeysa guldar ay ku dambeysa dadkayaga iyo dalkayaga waxaan leenahay hal istifaaco laakiin yaa la gudbin shalay waanu tagnay waxaan soo marnay jiidaha dadkayaga waxaan ku soo wacay gelinay inaan qaladaad dhicin in is xakameeyaan in hadii xitaa la nagu soo xadgudbo oo xasameeyay la isku soo gaaro dalada maamul baan leenahay go'aankeeda waxa iska leh maamulkeena iska leh duu ilaahay arintaas iyada ka nabad baan u doonayaa nabadeenu qaadanayna inagu mar walba dhinac nabadeenu xujineyna waxaad ogtihiin dhaqanka nimankaas maxalleeda Soomaaliland intii dhibaato halka ka dhacaysay oo dadka la leenayay oo magaalooyinka lagu gubayay oo masaajidada madaficda lagu garaacayay buur madow ma ahaane qof ka hadlay laba saddex nin oo kala ka hadlayna way jiraa runtii oo aniga aan la qarinaynin waxay u arkaan dambiile qofkii u hadlo yiraahdo dadku yuusul isku dhiman oo yaan la istilin oo dadka xabadaha laga daayo waxay u arkaan dambiile ama maamulkooda ku had gudbay ama muuse ku had gudbay saa darteed baynaan u hadlaynin hadda marka wax dhacaana waa la hadlayaa waxa la leeyahay maxay waxaas u dhaceen waxay fiican tahay in meediyadiinu ay ku jirto idinkoo mar ay adag tahayna ka hadlay maray dibacsan tahayna ka hadlay laakiin hadeer ay wax dhaceen in laga hadlo oo laga si degdeg ah loo jawaabo waxa ka fiicnaan lahaa Sultan Saciid inuu ka hadlo markii dhibaatoodu dhacaysay
وعدكي سكوتشر سقاله هل قد دايدت كم دافع يلاينتا لكن ما أنت أو واحد دريامي قلادات كي دريامي وحيد عيان رالك أحمد دريامي وحيد ردت كي وفسحني هاي هذا ردت كي علاج فسحه سيد ليس لكن أنا قدت كي يجو وحكم يسيهن ونام سيهن ترى دون ميل بكجودا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبعتوك مع المحد أحمر يقبلك تكبرها بدن عنك هذا اللي أنت بيره هو نبض كذا النوع هذا شاقوي للسوء بابري وبيره قاعدي وحرفين باغ نبدأ ندروه تتكا قبائل كبيرها مساكين تلين عشقو هيا هذا بركة مساكين تلين ما حد يلعب ولا بدل نلعبه ويقول إنه ليهن كلام مارمان شاري واحد تغني قايل يبغى نركين وهذا تتكا تتكا يسوي حقه أنت يسوي كلام كذا ركتي يقعد تتكا يسوي حقه dadka noocaas ah inta waa tiyaan in badan ka hadal inta fidna la dhex galiyo adoo reerihi gaado waa ka xunahay waxaan diyaar u nahay nabad waxaan ku baaqaynaa nabad waxaan rabnaa wax xirta waa dhinteena wixii nool inaynu talino suudaan saciid halka ka hadlay waa reerihi nabad oo haday aba suudaan inuu nabad u jeedo nabad uu ku soo noqon doonaa isagu insha Allah waa dhool la yara kulli adeerkiisa oo waa reerihi nabad ka shaqeyn jiray suudaan wadna nabad ku hadalka kulli nabad uu iska noqon doonaa baan u maleynaya nabad baan arta wadna baqna badeed waxaan ilaahay u naxariisto waxaan rabnaa dadka qabaayilka iyo siyaasadda in la kala saaro meel ku wada noolaadaan nabad waxaan ugu baaqaynaa nabad waxaan rabnaa inaan xabad dambe dadka qabaayilka beel isku shidin wa billahi tawfiq haatana baar dheere odayaasha iyo waxgaradka degmada baar dheere ayaa qeyladaan ka soo saaray xaaladda buundada baar dheere ee dhawaan gooday iyagoona sidoo kale to baaq u diray madaxda ugu sareysa ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya sida wariyaha uu warkan ku soo diray Mubarak Maxamed Aadan kadib markii ay dhintay buundadii degmada Baardheer ee gobolka Gedo maalmada darar fatahada wabiga iyo goytaanka buundada oo isbiirsaday ayaa si adkay nolosha kumanaan qoys oo degan degmada Baardheer buundada ayaa muhiimad gaar waxay u lahayd nolosha dadka iyo deegaanka waxayna laf dhabar xagga dhaqaalaha u ahayd isku socodka dadka gaadiidka iyo xoolaha u kala goosha degmooyinka gobolka Gedo iyo wadamada dariska sida Kenya iyo Ethiopia qaar ka mid ah xubnaha gudiga horumarinta degmada Baardheer ayaa walaal xoogin waxa ay ka muujiyeen buundadii Baardheer oo darad galab ku go'day fatahada uu sameeyay maalmihii la soo dhaafay wabiga Juba oo qasaare badan geystay waxayna sheegay in xaaladda nololeed ee kumanaan qoys ee degan daanta galbeed ee degmada Baardheer in ay haatan taagan tahay meel halis ah waxay ugu baaqeen dawladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedka Jubaland iyo dadka Soomaali inay ka qayb qaataan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa buundada Baardheer maadaama xaaladdu haatan ay u muuqato mid ka sii dareysa marba ka dambeysa ilaa haddana ma muuqato in fafaala lagu dhisiyo buundada magaalada Baardheer aniga waxa uu yahay xayanka buundada degmada Baardheer waxaan saaka baaq u tirayna in kasto oo qusayso dadka muslimiinta ee wanaagga jecel inay u soo gurmadaan degmada Baardheer buundadeedii oo maanta aad aragtaan siday tahay waxa buundada degmada Baardheer xoolaha ma jirto waxaan leenahay ha loo soo gurmado wixii loo qaban karana ha loo qabto aad baad u mahadsantahay wabillahi tawfiq تمام هذا اسكاله ماشي انا وحكينا على المسيره مسيره سكن على بوندا باهريره بوندا سكن دعيشين ودوين كان دوبل كا كاسي ترى مش الحق اذا واحد كنت دينا حاجه وحا كجرو حق النورش وحي ما سهر هل دور عشان تبدا يدنا هدي حتى تومبر يا شيخ اسمك عشان وحن عصر ان هدي دور اما تشوف اللانشر اما فدرانشر اما هاي العالم اجر اما وقفت ان قدر اجر ان لقى سوى قارد كل ما تدقى تفرقى دي حق وقوضة كفا ونداس محاك عصر ان هجيلات ورارتي صوالي ورارتي يدوك المسلين تا انا قرر ساكا موشيان بول لبت بال او دكا لبت بال يو او تسمي او نوران لهرب وحن قرر عصر ان عصر ان waxaa cusub ee baa weyn qofkii muhiimsan oo ganacsi wax gacan ku ama hay'ad hanoqto ama ganacsi hanoqdo dadkaas inta ma tan ku jirtay soo gurbada salaam ee waxaan yar maanta taaganahay wadada Baardheer oo go'day ee bulshada Baardheer oo kala go'an ee bulshada taa soo wartaan akhriska wiilka ka tagay ee waxa ku antahay ee waxaan ka cusaynaa dadka u dhashay ee bulshada Baardheer oo jirtay gadi kale maanta haafka bariiska waxa laga daayaa ee kodan toolba laga daayaa
وكان شنو هذول الماضي ذاتك وكان جار اللعبة معك عود ذاتك بس وبدأ يهينا وبقدو كذا حتى إيشك دانت كلبت دانت إيشك بري هذا وكان كأيه واحد كذا سحبي كذا هاي بودا سهيد ما تبودا يبغون تهاي فدهاتنا وابكي سان معك عود سنة نعدك الصولاتي مركز هاد شو تديها كولاتي وكان هيسو أما جالدها هاتو أما تكمل مسيرتها هاتو مركز شوغان إن ما تفعلها هني بنتلاس وارد وابان تهاي سلوك استعجلها إن لوك استعجل معك عود سنة نا واحد وحمي دان تاي إن مرت دوم رأسو كارو مرت دوم مرحلة دوم مرحلة رأسو هل هل دوم مشغينة هل مل بنك مشغينة إن تقلب عزومي وعلى صرنا إن دوما لا سكر إتكسو بكرنا سو أما قاعدة هاتو أما هيدا هيدا ما تهيدا هادين أما مرت هاي هيدا هاي شيء سو بكرها هادين إتكسو أرتا ترين سو ما تبارك الله ما تهاي تكيد ما تيلف بعديو بعد أنا وعلى صرنا كودي أحد أرتا سو تاجن هاي تكيد ما تدشان ديا كتير نهاش يا عم عم بقينا هنا سو جمادا يا هنا بريا أرتا كبت بعديو سيك عطوا عطوا عمل مدير مسوق تاني إني ما أرتاي أرتا عطوا سيقول الغام الحين وسقط شل الحين وسقط شل صبر سمين لها إذا سوي ماذا أبغى ما ستجلس الله يبارك الله سبحانه وتعالى المنطقة وعند تاجنا هي بندى باردير ماشي كقاضي بندى باردير وحالا بس بسقال طبعا سباتني سديدي وحالا بس تلك هولن على لقد بس سفارته هولن أفرتن يصدق سنة بندى وتاجنا هاي أفرتن يوم سنة تاجنا هاي مركز هرنا بندى بالتريبة هاي ذا بندى معناها سيبر متيا مع هين إذا لير بيسوق على تحتنا حسام وبيجي معركة فتانتيسي الآدي آد بين معركة يوسع ميسي أنا بغيب تجي سي غيبتي قدام بيسينا سنة قلبي تكتي عشان بندى وقف قاضي إن شاء الله تعالى ضدكي القبل كا وكل قاية هاي سيدات القبل كا جدو كلا معركة يوم dalal kale oo daris kan hay meesha loo maray waa kala go'an tahay arbuundaha buuro oo ahay isku xirka bulshada maragtay gobolada marka insha Allah taala saaka waxaan halkaan marka ka cadeynayna buundadii uu dambeyn inay go'day waxaan kala rabaa inaan sheego dadka xaafadaha gudigaas tagen waxaan filayaa taqriiban 12 bribay go'do yihiin oo loo haynin doomo iyo xataa gurmad wax lagu gaarsiyo hadda hal doonaa la soo gaartay shala doonta ayada hayna awoodoodi waa kaamil ila lahay marka insha Allah taala dadkii aragtay xagga waliba xuna yari baa aragtay siyaala ah oo dadku aad uga qaylaya marka waxa halkan fariin uga dirayaa insha Allah taala dadka muxsinaadka ah oo marti daalada sameeyo iyo hay'adaha khayriga sida muwaasoyinka muwaasar raxma iyo foundationada macnaha jira oo marti arada ka shaqeeyo in insha Allah taala bal arintan wixii laga qaban kara ka qabarna insha Allah taala waxaan kala fariin u falaaya ganacsatada baladka ayadu naftadu way saameysay oo baqaaradii iyo deegaanka oo dhan aad baa maartay laga barakacay cid kasto muxsanaad oo maanta waxaysa insha Allah taala bal in la soo yimaado oo la tashado bal wixii la qaban karaan isugu imaan intaas aan rabaa inaan faro aad baa u mahadsantiin Ahmed Umar Salihi Universal TV Bar Dere Madsanad Ahmed Umar Salihi suuqa labaad ee ugu weyn galmudug ee xoolaha lagu iibiyo ayaa wasiir ka tirsan maamulkaasi waxa ay maatay dhagax dhigeen degmada Cadaado Mubarak Maxamuud Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado suuqan maanta laga dhagax dhigay magaalada Cadaado ayaa cabir ahaan gaaraya 100 mitir oo isku wareeg ah waxana lagu iibi doonaa xoolaha sidoo kale suuqan oo dhowr qaybo ka kooban ayaa qayb dhismiisa waxa ka noqon doona xarunta caafimaadka xoolaha ee degmada Cadaado. Suuqan oo dhismiisa ay hirgelinayso wasaaradda xanaanada xoolaha galmudug ayaa dhagax dhigaysa waxa goobjoog ka ahaa wasiirada iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo mas'uuliyiin ka socda mashruuca barwaaqo. Baahida suuqan ayaa timid kadib markii suuqii hore ee degmada ee lagu iibi jiray xoolaha uu awoodi waayey in uu qaado tirada xoolaha ee sida joogtada ah maalin walba loo soo iib keeno. Madaxa mashruuca barwaaqo Cabdullaahi Axmed Warsame ayaa ugu horreyntii hadal ka jeediyey dhagax dhiga dhismaha suuqan. Sidoo kalena in bulshada baahiyadeeda ayadana la dhammaystiro. Maanta waxaan halkan u joognaa marka qayb ka mid ah qaybahaas oo ah inaan horumarino
وزارة حنانة حولها يو حولها سيد إبكيتود ما دام حولها رن هانتي أي مهمة جارة أوليهين قل مدك دولة هان يو شعب هان با وحن هذا كار شيء دك مدى يو وزارة يو مدحوينها بقى إنه ولا در دارمين إن عن وحقق ورنا باهيدا كتير تماشان أو سوقة وأنا سواء رجنا رنتي مال جيد هسيسة أو باهيدا شعبك عن دبول كرين مرك أديك دلال دير كدي ما أنت وحنا كقولي سنة هنا تشوفنا هركي سوق اللي هيجرين لها قدوميها الدقمة عدد فارح ديري ورسمه أي شيء إن أي سود وينيان وسارة هذا نين يا إن عدد أي كفريان مشاريع دهور مرينات سوق صوته لما نوحي وسوق حول دبهنا وعفمات كيسي يحفيسي دي سيله marka aan dib u milicsanno meesha suuqa xoolaha lagu kala gadin jiray degmada Cadaado iyo degmada Baaxadeeda iyo marka aan fiirisid inta ay jirto waxay ahaayeen waxaan isku dhigmin anoo ka faa'iideysanay fursadan in aan dadka wasaaradaha ka shaqeeya ee Galmudug in aan baaq u diro wasaarad walba oo noo haysa mashruuc waxaan u ballan qaadaynaa si shuruud la'aan meesha ay ka rabaan iyo sida ay u rabaan inay degmadan kaga heli doonaan dhulka ay kaga baahan yihiin si mashruucyadaas loo hirgeliyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa ugu dambeeyay hadalka jeediyay dhagax dhiga suuqan waligeed ma dhicin in suuq xoolaad oo weyn loo dhiso meesha waxa lagu gadaa waa aragteen anaga markaan cadaado ilmaha aheyn meeshaas meel u dhow lagu gadaa geed hoostiisu ahaa jiray hadda waa geedkii oo si qalo loo sii noqday suuqaan waxaan rabaa inaan idin sheego waa suuqii labaad oo Galmudug laga dhiso horta Gurceel ayaa waxa ka dhisan suuq weyn kanana waa kii labaad oo Galmudug laga dhiso kan kala gaalkaasna asbuucan soo socda laga dhagax dhigi doonaa marka waxa weeye fursadii u feenayd ayaa heshay raacadeed hadda tiin waxaan laga rabaa inaad ilaashatiin inaad sida saxda looga faa'iideysto suuqaan oo muddo dheer lagu kala iibinayo xoolaha nool ayaa ah mid cariiri badan uu ka jiro hase yeeshee waxa la go'aansaday in dhismaha suuqan cusub la bilaabo si halkan loo guuro waxaana suuqan loo arkaa inuu ahaayeen mid ku habboon marka loo fiirsho tirada xoolaha ee xilligan lagu kala iibsho maalin walba magaalada Cadaado Mubaarak Maxamuud Aadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado Maadsanid Mubaarak Maxamuud Aadan haatanna Muqdisho Isbitaalka Kalkaal qaybta 4 darajeen oo maatay ka bilaawday ololaha daaweynta xanuunka ku dhaca kiliyaha kaadimareenka ayaa maatay qaliimadiisa fuliyay Abshir Cabdullaahi Amiin ayaa warkan sii dheereynaya waxa maanta magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalka Kalkaal Fariciisa 4 darjiin ka bilowday ololaha qaliimada daaweynta cudurada ku dhaca kaliyaha kaadimareenka iyo daaweynta ciladaha ragga ee taranka. Isbitaalka oo horey bulshada ugu haqabtiray daaweynta cudurada guud ee wadnaha, qaybta qaliimada neerfaha iyo maskaxda, iyo sidoo kale xanuunada kale ee ku dhaca aadanaha. Isbitaalka ayaa sidoo kale waxaa diyaar ku ah qaybta gargaarka degdega, bukaanjiifka iyo bukaan socodka. Ololahan ayaana ka mid ah garbistaagga bulshada iyo qancintooda. waxaana uu ololaha uu socon doonaa ilaa 19-ka bishan waxaana fulinaya Dr. Rafish oo ka yimid waddanka India waana dhaqtar waddanka India loogu aadi jiray daaweynta cudurradan xanuunada daaweyntooda uu dhaqtarka u yimid dalka ayaa bulshada ku hayay dhibaatooyin badan agaasimaha isbitaalka Kalkaal qaybta 4 darjiin Dr. Liwaan Maxmuud Maxamed ayaa ka warbixiyay ololahan bilowday iyo qaabka bulshada ay ugu faa'iideysanayaan anigoo ah agaasimaha isbitaalka Kalkaal 4 darjiino Turliban Maxamuud Maxamed waxaan daafurayaa kambeynkii aadna wada sugeysiin kaasoo ah daaweynta iyo qaliimada kiliyaha iyo kaadimareenka waxaana yimid dhaqtar Rafish oo u dhashay waddanka Hindiya kuna takhasusay kiliyaha iyo kaadimareenka dhalmalaanta ragga kaasoo hore ugu barateen inuu yimaado xarunta Kalkaal Hospital waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideystaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda Dr. Rafish oo ah dhaqtarka daaweynta cudurada ku dhaca kiliyaha kaadimareenka iyo ciladaha ragga ee taranka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu bulshada Soomaaliyeed u adeego waxana uu sheegay in cudurradan ay yihiin kuwa ugu badan xilligan ay dadka ay ka cabanayaan I do a lot of lasers endourology and
PCNL. I have been coming to Somalia from past 9.5 years. So the last 2 years I كادم برينكا لغحانتا كليا قلينكا برسيتدا إن أي مدان إسبتالكا كالكال سيحانونكا هيا لغو دوويو حانوندا أو إذيل إن قلين لغو دوويو وحيرك لباد لكن بدنا حانوندا وحالو قادن كرا دووين عادية يدو أن قلين لسامين دمان تدك اسكوار كحانوندا وحان جعلان لهين إن آد إمادان إسبتال ككالكال وللها أيا سعونا يا إلا سقال إلا باتن كبشان حدي آد كعبان إسو حانوندا وحا آد نغوسو غاري كرتا حارونتنا اسبيتالكا سي حل لوغو هيلو حانون كوكو هيا I'll give it back to the medical director. ابشر عبد الله امين يونيفرسال تي في مقدشو السند ابشر عبد الله امين هاتنا مغالده نيروبي حفلات لغو حرايي سندوسيات كاه اسكولات كاه انصار سنه ايا وحا لغو قبتي حافظة اسليه اي مغالدة نيروبي وركان وحا مغالدة سكسو ديري محمد تلمان مناسبة لغو سوحرية سندوسيات كاه اسكولات كاه انصار سنه ايا وحا لغو قبتي حافظة اسليه قاران دوكسي سريع بغلسون وحانا مناسبة دا كسو خيب قلي معمول كاه اسكولات كاه انصار سنه وغو رويو معمولها قودة شيخ عبد الرساق آدن جير والدين أردي هون يقيبها كلا دوين إبلوشدا وحانا قوبتا لوغة دو دي سيدي مركاسي والد ويغا ورقة بلاهين أرددا أيضان والدين تلوغة باغي إن أرددا كإلاليان وحيالها كمشغولين كروح برشدا سيدا تليفندا وحانا سيدا وكلا مناسبة لوغو شيغين سكولات أنصارو سونا لوغو سوكوريا سكول أغارة قبلها كاسوكر لوغو قاضي مركاسي وح برشدا قبلها قار كميدا مامولك يو والدين تي كسو غيب غالي مناسبة دا لغو فريا اسكولات كان سارسون وقر عدي دوكسي سري اي بغلسون ايا مركاسي شاقين والدين تو اي كور قوان ارده حلقة لغو جيرو فاسحا سيدو كلان ارده ايو ديار قروه دا مركاسي سنة دوكسيات كعصوب اي سوسو دا ولا لها مسلمين تا دمان تود وغوه ريو شيخينا جنال عبدالساق يو تيم كان سارسون اي والدين تا علمغو واقفك بير آدم كا اشرفتيسا علمه وقيمها أقليها يقفك بين آدمك إلهي وحوك لليها أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب قفك وحقرن يا وحوك لليها يقف إن له ووح أركيا ووح حنئي وحسن أكلتشينا قفك أن إندها أن علمك لهين أن أقونت يا أركتذ علميات لهين وحوك لليها قف إن دلا قف إن دلا قعنت إلا هاي مويان وحوما قبسنكره ماشا حن يا ماشا صن يا دبكي سا يا دفتي سمكا لاركي هدادا اقول لها هاي نوحات كدغنت هاي اندولي تلفون كان انت قبل هذا الوقت بتحساب ملا وحن كعصر لها قبل هذا خا حرير ويل تلفون كان كيري وان اوغا دان دوكا جوجي مجوجي نيسان وحات سمين نيسان حلقا يري أنت إسكولك كوجيرتو، وإسكولك تيجين إيشو هاي رئيساتو. أما ويلك خاصة أنا جنت بدن ويل بالا تعاملنا، إن إن لقى إلاليو صاحبهن، صاحبك دين تقولي يهاي يؤي على قف كلا صاحبه، إن أتقفي رصيد صاحبك ولا صعدو وشيء حديث الدين تين إنه ذا أمرس، قف كاربت إنا أوجاتيد أخلاق ذيسا فيري قف كل صاحبك النبي صلى الله عليه وسلم وطيره أن عنق أنتو كو إماده كم سوقيسين وكده هاي عنق عن عنق حنواي عنق سانواي وأنا الله سعنايا كم سوقيس تكو سيحنن إن أكو أمانه وكده ها مركوي ديسد ويل كان محوي هاي مال بإيمان هاي إن أكو جواب كده ها إسكو كلاسنا وحاك الله مهمة إن أذ أقاتد ilma hada qofka uu saaxiib kale yahay dugsiga sare dhiganaaya waxa ku fiican waalid ahaan in aad ogaatid dadka ay gabadhaada ama wiilkaada uu saaxiibka ay leeyihiin taasi waxa ku suurtagalaysa in aad si hoose aad u ogaatid gabadh ilmaha wuxuu u sameynayo ficilada uu sameynayo marka saaxiibtinimo adiga waa iska waraa
dadka saaxiibada ah ee garabkaada waxa ay sameeyaan adigana waa sameyn marka inaad ogaatid waalidow ilmahaada saaxiibadiis aad iyo aad ayay u fiican tahay maxamed tolma universal tv nairobi wararka magaalada nairobi ee dalka kenya ayaan ku gudu jirnaaye shirkadda minara homes ayaa macaamiisheeda waxa ay maatay u sameysay qiimo dhibis ballaaran oo socon doona 9 maalmood maxamed ayaa markale warkan faahfaahinaya hagaag daawadayaal halkaasii aan kaga talaabno wararka dibadda hadii aan eegnana ee caawa warka telefishinka universal hogaamiyasha islaamka iyo carabta ayaa waxa ay shir degdeg ah ka yeesheen dagaalka israa'iil ka wada gaza saudi arabiya ayaa marti gelinaysa hogaamiyasha carabta iyo muslimiinta oo shir aan caadi ahayn oo wadajir ah uu ugu furmay magaalada riyaad iyadoo boqortooyada saudiga ay awooddeeda isugu geysay sida ay Mareykanka iyo Israa'iil ugu cadaadiso in la joojiyo colaadda ka socota Gaza. Hogaamiyasha jooga Riyaad waxaa ka mid ah madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi kaasi oo la filayo inuu si degdeg ah u cambaareeyo duqeymaha Israa'iil ee Gaza iyo inuu diro baaq ah in la joojiyo barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan, amirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamid al-Thani iyo madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad oo horaantii sanadkan dib loogu soo dhaweeyay ururka jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale ka qayb galay shir madaxeedkaasi ka socdo Saudi Arabia. Raisi ayaa inta uusan gaarin Riyaad sheegay in la gaaray waqtigii wax laga qaban lahaa colaadda halka laga hadli lahaa Gaza maahan garoon lagu hadlo waa in ay noqotaa mid ficil ah ayuu yiri isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Tehran ka hor inta uusan u dhoofin dalkaasi Saudi Arabia maatay midnimada dalka Islaamka waa mid aad muhiim u ah ayuu sii raaciyay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iran ee lagu magacaabo Tasnim ayaa sheegtay in raisii uu soo jeedin doono in dalalka Carabta iyo Muslimka ahba in ay Israa'iil ka mamnuucaan in ay hawadooda isticmaasho ayna ka hor istaagaan in Mareykanka uu saldhigyadiisa ciidan ee gobolka uu hubka ugu raro Israa'iil. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa jimcihii cambaareeyay wax marinka Gaza uu kala kulmayo weerarada militariga ee beegsiga dadka rayidka ah ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ee maamulka gumeystaha ah ee Israa'iil ayuu yiri. Bariga Dhexe ayaa xaalad cakiran ah ka taagan tahay xilli markii ay dagaalameen Hamas ay gudaha u gashay Israa'iil 7 Oktoobar halkaasoo ay ku dileen dad ka badan kun qofood oo Israa'iiliyiina. Warkii fiidnimo akhyaarta naga daawanaysa ee telefishinka Universal xilligaani waa naga inta anigoo Cismaan Aweys Baxar ayaa idin warramayay hadduu ay baha aqbalo warkan warlamid ah inta aan ku kulmi doono. Amaana Allah.